Taliyaha ciidanka arka Soomaaliyeed sareeyo guuto Maxamuud Sheekh Cali Dibla Baylood ayaa maanta sheegay in ciidanka arka Soomaaliyeed lagu taqriif lahantay lahaayeen kadib markii qudbad uu ka jeediyay munaasabad lagu xusayo 18-sanad guuradii ka soo wareegatay markii la dhisay ciidanka arka Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in wasaaradda gaadiidka ay ku taqriif lahantay ay lahaayeen ciidanka arka Soomaaliya, taasoo ay ka mid ahayd dowlad iyo waliba hanti kale oo ciidanku lahaa. Wuxuuna eedeynta wasaaradda gaadiidka Soomaaliya uu si toos ah u sheegay in ciidanka arka ay ku takrifalayso qalabkeeda loona baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiga Soomaaliya ay ka soo saarto go'aan si ciidanka arka Soomaaliya dib ugu helaan xarumaha ay lahaayeen oo xilligan gacantooda ka maqan.